أقول قصب أنا ما بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على قال لي سواح وناكس انقلب وناكس هبي وناكس محكس تيكوتا وناكس محكور الجينية أديكو فرح سن مالنت هذا تاني موقال كان سيادة داوة دونت هدي التاي قبع سن نويس وبير سبسكرايب شار سوكنا موقال كان لايقر سي موقال كوبا ومدن اوقار اوكي وعاجر تبالان عقلني اوهيت انا بقول كنا دايق انا كوفيتا فرايو بقول كنا وحلا كدمان مركا موقال كان وحلا يابا عاو انا صوديقو حتى انا ادوا موقال كان وحل الصبح كهر انت انا اريمي كلا يوتيوب كان هنا انت راعين كهر انت راعين ما ما في سوماليا انت راعين كهر marka hadii aan caawo 100 kale gaaro فيديو aan aragtiin haas dhina maxaa ku dhacmo kasoo buuxo balantii covid muqaalkan waxa duwaya xilli aan heysto 99.3k oo dhimanta 700 ruux marka muqaalkan ka soo dhiga ogaada balantii waa kasoo baxayaa weli muqaalkan waxa duwaya xilli aan 100 kun gaarin si kala ay fahminaya balantaas waa galnay 100 kun inaan covid furo taa waa balan yahay aniga dadka personal iyo qaanu shakhsi ahaan iyo qaanu private ki iyo qaanu way garanay qof balan laha qof balanta ku adag ah xitaa wallahi mararka qaar aniga og qof aan balan la galin inaan ku qasaaray ah wallahi waa fuliya inta waxa danahay in lagu magacaabo qof aan balan yahay toona aleen okay sida muqaalka sar ku soo aragteen ba waxa li soo diray kuwa ka naxay aan isdhahay kuwan filmki qiyaamad ma laga soo bixiyay filmki qiyaamad inaad daawateen ama leenahay LG oo xabsi qiyaamad dabcan asxaabul hindi waa ina daawanayaan dadkii hindida daawan jiray oo shaleemada ka daawan jiray ama guriga ka daawan jiray filmaanta hindida waxa jiray filan la qiyaamad ya oo xabsi weyn oo jeentii lagu xiro xabsigaas tuuga ku jiraan ana tuuga waaweyn oo fulxuun badan waxa la soo diray marka tuuga aan waligii arkin waxaan dhay kuwa inta la ashay ka bixin ama ordaawo wajigooda dhan waa kana xisa xamra lagu qabtay waa tuugadii ugu faashuxmad hadda aan maqla jirtay tuugadii ugu halista badnaa kuwa halis waxaa u dheer foolxumo iyo duruuf mid baad dambas u marsan taa markaas markaa u fiirsad waxaa la kuwan dawladda ay hor imaalay xilli habeena even hadda $100,000 waa si lahaa cabsi idoo igeen foolxumada dartay dabcan marba hadii aad ilaahay ka furato oo aad dhac iyo u soo jeesato inaad dadka dhibaateysid quruxna arki maysid sidoo kale ma arkiisid nuurka ma baxayo oo salaadiya ilowaysa sidoo kale to wanaag dhan warkiisa daa waxaa la qabtay tuugadan xilli ay dhacayeen guri mid ka mid ah markada hadal yaab la sheegay wuxuu dhahay islaanteeda oo fool ah ayaa igu qasbeyso inaad tuug noqdo waa kuma nin xaaskiisa dheeso dad soo dhac islaantaadu waxay ku leedahay baby noo soo shaqee taa waa macquul laakiin orod dad soo dhac xaaska way ku jeceshaa ayadaa u jecel inaad riski gasho ayadaa u jecel inaad dad disho ayadaa u jecel inaad dad soo dhacdo mana jecel naftirkeeda in xoolo la soo dhacay caruurteeda ku koriso maxaa ila caruur lagu koriyay xoolo la soo dhacay caruurtaas nadiif ma noqonayaan ayagana dad unbay sii dhacayaan marka tuugadan li soo diray wariyeed ku ka foolxun ka daruufaysan maana arag filmki qiyaamada isu xasuusiyeen bay la daawad muuqaalkooda tuug diyaarsan oo libisan saa u libisan oo kale wax ma dhici karo xalli ka caaka xafada naga qabta war soo jeesan iyo oo jaakira ay u jeesan oo qarsanaayo laga yaabaa mido in isku dhaafin jireen marka meeshka aragtana ka shalaysa dhaada tuuga shukaan san jiray tuuga shukaan san jiray aku qasbay inaan ma bela dhacay marka loo badi war kala ma jiraa magaca aad isdhaan sheeg qadar axmed ismaan nambarka aad ciidanka sheeg 83 87 waa ciidan ba asluubtu ka tirsan yahay dad maxaa u dhacdaa inta leh kula ciidanka mushaarka loo kordhiyo saasa jirto waa wacdeysan aan ninka banaay maba habo hadii mushaar uu siiba dad baa dhacay markii hey nambarka aad telefoonka sheeg soo fiir aniga raata dawa sofi aniga kamila sofi
ninkaa wuxuu leeyahay islaantiidu foolanayso ayaa ugu qasabtay inaa wax dhaco. Raggana waa ciidan intooda badan, wilba ayagana waa wada ciidan, haa ayagana wada ciidan ah. Marka waa la yaab dal dadkiisa oo ciidanka ahaa wax dhacayo weligii maan arkin, weligii maan arkin. Muuqaalka intaa daawanin ka hor waxaan maleynayaa tuugo iska caadi ah, waa wada ciidan ba. Marka ciidan wax dhacayo foor xun waa horta, waana tuugadii ugu yaabka badneed aan arko abid. Waxaa lagu qabtay ayagoo guri u galay, guri badan bay soo dhaceen, mobile badan bay wateen, guri dowladeed bay galeen marka oo ciidan joogaan diyaarsan. Saa baa lagu qabtay ayagana hubma wada, hadday u wada lahaayeen iska caawin ayay sameyn lahaayeen. Laakiin hadalada ugu yaabka waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu leeyahay mushaarka aan la siiyo dad ma dhaceeno, midna wuxuu leeyahay waxay ugu qasabtay in macnaha mushaar la sii waayo. Markii ugu war dambeysay ciidan mushaar way qaadan jireen, lacagnaana ma jirto. Marka ma dareemi karo, mana fahmi karo hata in wax isbedelay, ma aqaan iyo inay kas u dhacayaan dadka, taana ma ogaan karo because waxaadan hubin inaad ku hadasho qalad waaye. Laakiin midda xaqiijinaya waxay tahay markasta qalad waaye inaad qof dhacdid, even as good as that lagu sii waayo xataa mushaar, dee dadka kalena dhacda maaha, dadka ma xaqu leedahay, mise dowladda xaqu leedahay? Marka waa la yaab walaahi, xamar tuugada way ka bateen, meelna ciyaar weera wax dhacayaan, meelna ciidankii, meelna tuugo kaloo qoryo wataan. Dadka muusi joogidaha badaadiyey marka bal muuqaalka dhammaystiran anigu idinka dhexgelayna daawo idinka dhexgalay bay la daawaday hadalladii ku hadlayeen dadkan bal miisaama mise xayihiin mase waa qaldayn. سجل سجل كاميرا صفر تكتب سنتا ايه عقل عقل قصب انا مو بلد عادي ايه بكم شاكا لو بري ايه ايه ورمك لو مجر عادي عادي سدع شاك قادر احمد اسمان نمبر كاري عيدك شاك سداتر يسدع سداتر يتدور ايه نمبر كاري تلافك شاك صفر اني فراح تدور ايه صفر اني كاميرا صفر نمكا يدباه هل نمبر كاري تلافك شاك Okay guys, waa daawatay muuqaalka. Dabcan anigu waxa ka dhaho ma garanayo muuqaalka sida u maleynayo ma waa ciidan waxa dhacayo. Marka waxaan ogaaday muuqaalka muuqaalkii saxiga, adiga waxa ka dhiil lahayd iyo ra'yigaaga iyo wixii ka dhiibo lahayd commentina la wadaag.